السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيارتي إذا كحرن كنالك قاموس كارهان انتحيسي ستاريخ دي هوري سومالي دا إنغو أوكسي سعنا فشل كيو كو يميد انقلاب كي أي سوديين سراكي شيري وقويقة أها سانات كي كون سغال بغول إيو كوبية لحدن كي إيو نوغو رمي أمباسادور أو العالي دعالي أي نقيبتين لباد هالكي كسي بلاب دونا داودة يالو حقيق سيدو إنو مريسي يدو أو سراكيشو معلوم والبشان تقلب نمو ميسك سراكيشة غوب تلوية قانو إيو كو تالا مغالي ده هرقيسة أي كو عياري جلين كو بدد تنستا إلا إيو تدو بدد فيد نمو أول وحاو شاكي إن وقت غاسي لفديه جري ميسك يدو أو لغو عبيو شاهي شراب هبين كاس سركالك هيغان كو حووها سلاد علي جير qaybta labaadna waxay ku bilaabmay saasidan ciidanka Somaliland Scoutsku waxa uu ahaa ciidan Ingiriisku aad u tababaray suurtagal ma ahayn in askarta hortooda aad ku qabatid kornelkii ciidanka taliyaha ka ahaa iyo saraakiishiisi kale oo ka darajo sareeya waxaanu ku heshiinay in uu Salaad Cali Giir 12 ka askari ee miiska saraakiisha ilaaliya albaabka kala baxo inta saraakiisha aanu ka kaxaynayno miiska sidii ayuu yeelay muddo aan ka badnayn nus saace ay nagu qaadatay saraakiisha qabashadoodii waxaan u geeyney gurigii aan deganaa oo ka soo horjeeda miiska saraakiisha waxa halka uu maanta ku nool yahay Cabdullaahi Darawal oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland kaasi oo ka mid ah saraakiisha yeesan waxaan xusuustaa buu dhacay Cali Ducaale hadalkii uu nagu yiri Cornel Maxamed Ciinaanshe oo ahaa waxaan idinka codsanayaa in ay arintan ka noqotaan waxaan idin balan qaadayaa in aan arintu ina dhaafin ee halkaasii ku ilaaba idinkuna shaqadiina sidii caadiga ahayd u wata hadii aad taladaasi iga diidan waxaan idinka codsanayaa in aad ka feejignaataan dhigdaata sidaasi ayuu maxamed ciinaanshe noo sheegay waanan xasuustaa hadalladaasi abdullahi saciid caabi ayaan u xil saarnay saraakiisha ilaalintooda shan askari oo hubaysan ayaan u dhignay albaabka dibadda annaga oo amar ku siinay in aan idi guriga geli karin askartu kama warqabaan in kornelkii iyo saraakiishii kale ku xidhan yihiin guriga sarkaalkii naga soo horjeeday wuxuu ahaa sarkaal aad u feejigan isla subaxnimadii uu kornel maxamed ciinaanshe kula hadlay taarka ayuu amar ku siiyay askariyihii isgaarsiinta in uu la socodsiiyo wixii hadal ah ee dhexmara xarunta Hargeysa iyo saldhigyada kale siibo burco iyo gorayacul wuxuu askarigii taarka hayay sagaalkii habeenimo u sheegay in Xasan Kayd hadal qarsoon oo afkarasho ah kula hadlayay Cabdullaahi Kongo oo burco jooga iyo Maxamed Cabdullaahi oo gorayacul jooga markiiba uu fahmay in Cornel Maxamed Ciinaanshe iyo saraakiishii kale noo xidhan yihiin waxa uu amar ku bixiyay in ciidanku hubka iyo rasaasta qaato baabuurta ay koraan isaga oo go'aansaday inu soo furto saraakiisha ambaasador awil cali ducaale oo qisadan xiisaha leh inooga sii waramaya waxa uu yidhi ciidankii aanu ka sugeynay gorayacowl ayaa aad nooga habsaamay kowdii subaxnimo ayaan soo maray gurigaygii ay ku xidhnaayeen kornelka iyo saraakiishii kale waxaan halkaas kula kulmay cabdullaahi saciid caabi oo ka warwarsan saraakiishan aan weli loo qaadin meeshii loogu talagalay in la geeyo oo ahayd guri ku yaalla buurta gacan libaax waa guriga loo yaqaano guriga raaxada waxaan ka ballan qaaday in aan u tegi doono Xasan Kayd oo hawshan qaabilsana dhinacii xirada ayaan u dhaqaaqay si aan Xasan Kayd ugu adkeeyo inuu si degdeg ah saraakiisha loogu qaado buurta gacan libaax markaan wadadii ka leexday una leexday xiradii ciidanka ee hadda loo yaqaano Birjeex ayuu goobta biyo mareenka ah ee u dhaxaysa wadada iyo xirada iftiin xoogan iga muuqday astaanta ciidamada Somaliland Scoutsku waxay ahayd xarafka S oo laba waran dul saaran yihiin hadii habeenimada nal baabuur ku beegmo iftiin xoogan ayay bixiyaan waxaan gartay in askar isqarinaysa ay ilaalada ku jirto baabuurkii ayaan si degdeg ah u joojiyay kana soo degay si aan u hubsado askarta meesha ku jirta waxa goobtii biyo mareenka ahayd ka soo baxay sarkaalkii naga soo horjeeday iyo saddex ciidan ah oo uu wato qoryihii ay siteen ay labada dhaban igaga qabteen sarkaalkii ayaan ku uri askarta u sheeg inay qoryaha iga yar durkiyaan sidii ay u amar ku siiyay dib ayaan isu taageen markii aan u fiirsaday cidda la socota waxay noqdeen isbatoorayaasha kala ah Meeca Dugsiye iyo Cabdullaahi Fakhle iyo hal askari oo kale Meeca Dugsiye barihii dambe wuxuu u dalacay Cornel waxaanu madax ka noqday askartii ilaalin jirtay General Maxamed Siyaad Barre markii uu xukunka dalka qabsaday waxaan fahmay in ay xuraan ugu jiraan meesha ay ku xiran yihiin Cornel Maxamed Ciinaanshe iyo saraakiishii kale si ay u soo furtaan isla waqtigaas ciidankii aanu ka sugeynay saldhig garayo awl nama soo gaadhin sidaas darteed sarkaalka naga soo horjeeday iyo ciidankiisu hadii ay ogaan lahaayeen meesha ay ku xiran yihiin daqiiqada ay ku soo furan lahaayeen waqti badanna kuma ay qaadateen habeenkaas aad ayaan u xasuustaa maskaxdaydana ilaa iyo maantadana aan joogo kamay bixin dhaxanta culus ee gabadhanada loo yaqaano ee Hargeysa ka dhici jirtay waqtiyadaasi wada hadalkii aniga iyo sarkaalku sidana ayuu u dhacay aniga oo cawile waxaan ku uri sarkaalka hebel maxaad u socotay saaxiib ayaynu nahay xumaan
aanu ku haynaa ma jirto hadii aynu guuleysanana wax dhibaato ah oo aanu ku geysanina ma jirto waayo waxaanu qabnaa in aad nala mabda' tahay oo aad rabtay in ummadeenu soo ceeshato dawladnimadii ay sida fudud isaga tuurtay sirkaalkii wuxuu igu jawaabay waad ogtahay waxaanu socdo aniga ayaa u celiyay ma ogi ee ii sheeg waxaadu socoto sirkaalkii wuxuu igu celiyay waad ogtahay cawilow naqli badan baan ku aqaanaa ee su'aasha igu soo celin aniga ayaa ku iri saahib waxaad u timid in aad soo furato korneelkii iyo saraakiishii kale ayaan daro saacad ayaa dib u dhacday dhammaantood toogasho ayaanu ku dilnay dooxa miiska saraakiisha ka soo horjeeda ayaanu ku aasnay innakii aanaan ku soo tusay maydkoogii halkaanu ku aasnay intaas markii aan ku idhi weligay ma arag qof wejigiisu sidaas isku bedelo wejigiisii ayaad moodaysay in nuurad la mariyey dhidid waaweyn ayaa ka soo booday inkasta oo dhaxan aad u xumi dhacaysay wuxuu u muuqday qof naftu kasii gurmayso waxaan markaas ka codsaday in aan isaga iyo ciidanka la socda gaadhsiiyo baabuurkoodii waxaan baabuurkoodii ugu keenay halka ay ka dhisan tahay warshadda caanaha ee hargeysa waan dabagalay ilaa waddada hormarta madaarka ee qabata burco iyo berbera halkaasi oo ay ciidankii oo baabuurta dushooda fuushanay ku sugnaayeen ciidankiisii ayuu dib ugu celiyey halkii ay ka soo ambabaxeen ee magaalada cadaadley neef weyn ayay iga soo booday waayo habeenkaasi waanu sigannay ee bahay ayaana badbaadiyey ambaasador cawil cali ducaale oo qisadan xiisaha leh inooga sii warramaya waxa uu yidhi xeradii birjeex ayaan ku soo laabtay xasankayd ayaan si deggan ugu sheegay in haddii aan saraakiishii la geyn gacan libaax inta aanay iftiin noqon uu inqilaabkii sidaa ku fashilmi doono waayo cid uunba ogaan karta halka ay saraakiishu iyo korneyl maxamed caynaanshe ay ku xidhan yihiin soo furashadooduna dallacaad ayay ku raadsan doonaan waxaan u sheegay in uu arrinta qaadista saraakiisha aniga ii xila saaro wuxuu iigu jawaabay imika ayaan ku dhaqaaqayaa oo qaadaya saraakiisha waxaan isaga iyo saraakiishii la fadhiyey uga warramay ciidankii uu sarkaalkii idul keenay si uu usoo furtay saraakiishii xidhnayd warbixintani naxdin iyo fajacbay kurdii saraakiishii iyagoo oo isku waafaqay in uu sarkaalkan oo ciidan la xadla haysta uu khatar weyn ku yahay habsami u socodka inqilaabka waxaa la isla afkartay in laysku dayo in ciidanka lagala wareego dhibtu waxay noqotay yaa ugu tegi kara haddaba xeradiisa waayo qofkii ugu taga awood iyo u leeyahay inuu madaxa ka toogto ama uu xidho isaga iyo labada isbatoore ee la socday oo laba nin oo adag ahi way ka warqabaan in korneyl maxamed caynaanshe iyo saraakiishii kale ay xidhan yihiin taas oo sarkaalka u taga ay u arkayaan dembiile ku xadgudbay xeerkii u yaalay militariga saraakiishii way ka meegeen in ay ismiidaamiyaan oo ay sarkaalkaasi xeradiisa ugu tagaan markii aamuskii dheeraaday ayaan soo jeediyey in aan anigu diyaar u ahay in aan wajaho sarkaalkaasi oo dhibaato badan aanu u tirinayno weliba aan naga hadhin annaga oo si kasta u barinay waxa ii dhiiri geliyey niyadjabkii ka muuqday markii aan u sheegay toogashadii korneylka iyo saraakiishiisii kale halkaas oo uu ku aaminay in uu waayey korneylkii iyo saraakiishii kale oo uu islahaa gaashaan ka dhigo wuxuu noqday sarkaal cidla taagan oo aan arrini gacanta ugu jirin awooddiina ay ku wareegtay saraakiil uu si cad oo aan arxan lahayn uga hor yimid tegistaydaas cadaadley waxay dhaawac weyn ku noqotay qaadistii saraakiisha ee gacan libaax sababtoo ah marka aan arko in aanu xasankayd fahamsanayn muhiimadda arrintani u leedahay guusha inqilaabka aniga ayaa ku tallaabsan lahaa in saraakiisha la qaado culayskana ka qaadi lahaa cabdilaahi siciid caabi oo u xil saarnaa ilaalinta saraakiisha dhinaca cadaadley ayaanu kacay waxaan sii kaxaystay sarkaal ay aad isugu dhowaayeen sarkaalka naga soo horjeeda si ay kalsooni ugu abuurto inaan wax dhibaato ah loo wadin shantii subaxnimo ayaanu xeradii galnay askartii iridda joogtay waa ayna joojiyeen markii aanu isu sheegnay ayayna sii daayeen iridda waxaa ku samaysnaa qol loo yaqaan guard room oo xerada laga ilaaliyo kaas oo uu fadhiisto marba saddex aliflaha madaxda u ah askarta ilaalinaysa xerada saddex aliflihii ayaan ku amray inuu bigilka ciidanka loogu yeedho afuufo waxaan marnaba maskaxdayda ka bixin sida ay ciidankaasi u tababarnaayeen muddo aan ka badnay 10 daqiiqo ayaa askartii oo hubkoodii u dhan yahay isa soo tubeen xafiiskii ilaalada hortiisa khudbad ayaan halkaasi uga jeediyey waxaan ku idhi waxaan idiin sheegayaa in saacaddan laga bilaabo taliyanimadii ciidanka laga wareejiyey taliyihii hore xilkana aniga la ii magacaabay sarkaalkan ii berber taagana loo magacaabay taliye ku-xigeen imakana waa fasaxayntihiin askari walbaaba shaqadiisa ha qabsado aniga buu yidhi cawil oo weli hadalkii aan dhammayn waxa askarta dhabarkooda isa soo taagay sarkaalkii naga soo horjeeday oo ay berber taagan yihiin meecaa dugsiye iyo cabdilaahi fakhle labadii isbatooro ee ciidanka waxaan filayey inuu amar ku bixiyo in aniga iyo sarkaalka kalena la qabto balse arrintaasi muu yeelin wuxuu dib ugu laabtay gurigii uu deganaa wuxuu beri dambe meecaa dugsiye oo markaas korneyl ahay ii sheegay in ay ka sugayeen sarkaalka amarkii ay nagu qaban lahaayeen islamarkaana ay kula taliyeen inuu sidaas yeelo laakiin aanu dheg u dhigin markii aanu aniga iyo sarkaalkii ila socday gurigii ugu tagnay wuxuu u ekaa qof aad u niyad jabsan oo taqwadii oo dhammi ay ka maqan tahay kelmad qurxna ma odhan wuxuu noolo ekaaday sidii qof xiskii ka maqanyahay oo kale markii inqilaabkaygii fashilmay sarkaalkaas naga soo horjeeday billad ayaa la siiyey si dhaqso ahna korneyl ayuu ugu dallacay waxaanu noqday u qaybsanaha arrimaha militariga ee safaaradda soomaalida ku lahayd magaalada moscow ee caasimadii midooda sofiyeti waxaan cadaadle u kici timay
aniga oo aad uga warwarsan isla markaasina saluugsan mudnaan la'aanta uu Xasan Kaytiinayo fogaanta korneelka iyo saraakiisha kale arintaasii oo xudun u ahayd guusha iyo guuldarada inqilaabka isla markaana ay halis ku sugan yihiin Cabdullaahi Saciid Caabi iyo askarta albaabka taagan taliye ciidan hadii la ogaado halka lagu hayo waxa markiiba abuurma ciidan u heelan soo furashadiisa korneelka iyo saraakiisha kale qarintooda iyo fogaantoodu waa kala dooro geeri iyo nolol waxa ilaa iyo maanta aan maskaxdayda ka bixin warwarkii uu Cabdullaahi Saciid Caabi ka qabay arintan markii aan kowdii subaxnimo kula kulmay guriga ay ku xidhnaayeen ma aan dareemin in uu aragaasi ahaa kii ugu dambeeyay ee aniga iyo isagu aan nolol isku aragno wuxuu ahaa sirkeel aan la koobi karin qiimaha iyo sharafta uu lahaa subaxnimo ayay noqotay xaaladii inqilaabkuna tartiib tartiib ayay u socotaa weli saraakiishi Xasan Kaydma uu qaadin Xasan Kayd waxa uu sameeyay in uu quraac uga dalbo saraakiishi iyo Korneel Maxamed Caynaashe askarta miiska ee quraacda sida waxay leeyihiin waa quraacdii saraakiisha guriga Awil ku xidhan warkii wuxuu gaaray askartii xerada Barjeex joogtay oo u badnayd askartii maamulka xerada haysay sida kuwa baabuurta qaabilsan kuwa taambuugyada tola bakhaarada kaydka iyo kuwa kale ee lamidka ah askartii waa ay is urursadeen gurigii ayay weerar ku soo qaadeen shantii askari ee albaabka joogtay way ku dhaawacmeen midna wuu dhintay Cabdullaahi Saciid Caabi wuu dagaalamay muddo saacad ah ilaa ay rasaastii ka dhamaatay dibadeedna halkaasi ayaa uu ku dhintay askari 3000 la ah oo ka qayb galay weerarkaasi ayaa bari dambe ay sheegay sidii geesinimada lahayd ee uu dagaalamay Allah u naxariistay Cabdullaahi Saciid fooda ayaan guriga gelin kar weyni ayuu yiri ilaa intii rasaastu ka dhamaanaysay isagoo dhowr askari naga dhaawacay markii ay rasaastu ka dhacday guriga wuxuu Xasan Kayd xafiiska la fadhiyay jaamac yare taliyihii booliska ee waqooyiga rasaastii ayuu maqlay Xasan Kayd ma uu hubin meesha ay rasaastu ka dhacayso iyo in ay tahay meeshii ay saraakiisha ku xidhnayd Xasan Kayd iyo saraakiil la socday oo uu ka mid ahaa Saciid Cali Giir waxay u kaceen dhinacii xerada Saciid Cali Giir wuxuu ahaa sirkaalkii qaabilsanaa labada madfac oo aanu saarnay buurta dusheeda gaar ahaan kaamka ina naxar waajibka sirkaalkaas aanu saarnay wuxuu ahaa haddii wax dhaqdhaqaaq ah uu fahmi waayo xerada uu ku arko inuu isla markiiba duqeeyo xerada Xasan Kayd waxa seegtay in rasaasta maqalkeedii kadib uu hubiyo halkii ku xidhnaayeen saraakiishu wuxuu halkaas ka ogaan lahaa in saraakiishii lala baxay iyo in kale sirkaalkii la socday ayuu u diri lahaa goobtii madaafiicda isaguna ciidanka dibadda xerada ka joogay ayuu soo kaxaysan lahaa waxa hubaal ah in saraakiishu isdhiibi lahaayeen waxa la yiraahdaa inqilaabka guushiisa iyo guuldaradiisu waxay u dhaxaysaa xariijin aanay dhumucdeedu ka weyneyn tinta timaha oo kale fashiladiisu waxay ku siman tahay sirkaalka maqnaada goobtii laga filayay Xasan Kayd markii uu xerada ku soo dhawaaday ayaa rasaas lagu furay bawdada ayay kaga dhacday wuxuu Korneel Maxamed Caynaashe amray in cisbitaalka loo qaado la yaab ayay ugu noqotay markii aan radio-ga isgaarsiinta ka maqlay Korneel Maxamed Caynaashe oo amar bixinaya markiiba waan gartay in saraakiishii aanu qaadi weynay xoog lagu soo furtay inqilaabkiina uu sidaas ku fashilmay niyadjab buuna in yar kadibna waxaaba ii yimid oo i qabtay ciidankii aan la wareegay ee cadaadley ku sugnaa waxay igu yidhaahdeen sirkaal amar baanu ku haysanaa inaanu ku xidhno wax dhibaato ah oo kale iimay geysan Maxamed Awr isagana waxaa qabtay ciidankiisii koray cawl oo amar ka helay Korneel Maxamed Caynaashe nasiib wanaaga maalintaas dhacay wuxuu ahaa Dr. Cali Sheekh Ibraahim oo loo yaqaanay Cali Qaadi iyo Dr. Ise Adna Aadan Ismaaciil oo qaybta qaliinka ee isbitaalka Hargeysa joogay markii loo keenay dhaawaca Xasan Kayd waxay askartii ku amreen in ay qolka qaliinka bannaanka uga baxaan albaabkii ayay Adna Aadan soo xidhay waxa ay baadhay dhammaan jeebabkii Xasan Kayd oo ay ku jiraan waraaqihii aanu ku qornay go'aamadii aanu gaarnay oo dhammaantood ahaa arrin ku lug leh siyaasad jeebka ayay gashatay markii uu Xasan Kayd xiskiisu ku soo noqday ayuu u sheegay in ay waraaqahaas gubto tallaabadaas degdega ah ee ay Adna Aadan Ismaaciil qaaday door weyn ayay ka qaadatay siideyntayadii ugu dambeyn Awil Cali Ducaale oo inooga waramaya fashilka rasmiga ah ee ku yimid inqilaabkani wuxuu yidhi waxa hubaal ah sidii uu ku dooday sirkaalkiina diiday markii aanu inqilaabka qorsheynay in ilduufkii Xasan Kayd uu sabab u ahaa fashilkii ku dhacay inqilaabkaygaasi oo dhacay bishii December sanadkii 1916 daawadayaal waxa halkaas noo jooga qaybtaas labaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ee fashilka ku yimid inqilaabkaasi ay hoggaaminayeen saraakiishii reer waqooyiga ahaa ee isku dayay inay inqilaabaan dawladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya 1916 qayb kale ayaynu soo qaadan doonaa oo ku saabsan sida saraakiishan loogu maxkamadeyn doono magaalada Muqdisho iyo sidii loo sii daayay ama heerarkii ay martay dacwadii loo qabsaday ku xidhna weligaa kanaalkeena qaamus tan iyo kulanti wacan oo dambe ka hor assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu